kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdicase cali guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ku sugan dalkaasi ruushka ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi ruushka valadimir putin waxay soo gudbin doonaa labada madaxweyne waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo kulamadii ugu dambeeyey madaxweyne farmaajo la qaatay madax ka socotay qaaradda afrika sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya oo bogaadiyay shirka agaasimiyaasha guud ee wasaaradda ee ka socday magaalada muqdisho sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan bulshada reer galmudug ayaa waxa ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen guddiga farsamada ee maamulisidda maamulka galmudug barnaamijka idinkuugu soo gudbin doona khudbooyin halkaa laga jeediya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta waxa uu ansixiyay sharciga ilaalinta dakhliga guud ee qaranka barnaamijka ayaad ku daawan doontaan sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya ayaa kulankaasi su-aalo lagu weydiiyey barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasaaradda amniga dowlad goboleedka jubbaland ayaa waxa ay ka warbixisay howlgallo ciidamada maamulkaasi jubbaland ay ka sameeyeen gobolka jubbada hoose iyo weliba gobolka gedo wararkii ugu dambeeyey howlgalka ciidamada jubbaland ay sameeyeen ayaan barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo kusoo kordha barnaamijka intaan ku guda jirno ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii uu barnaamijkan ku dhaafo daawaday waxaa dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle tv waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeenna diiradda shabeelle madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa uu kulana qaatay dhigiisa dalkaasi ruushka valadimir putin labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal ee soomaaliya iyo ruushka dhinaca kalena madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa uu kulana qaatay madax ka socotay qaaradda afrika oo ka qayb gelaya kulanka dowladda ruushka ee martigelinaysa ee looga hadlayo xiriirka wadamada afrika iyo ruushka madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi ruushka valadimir putin shirkan ayaa is arag waxaana soo dhoweyn madaxweynaha ruushka putin u sameeyey madaxda afrika ka socotay oo ka qayb galaya shirka madax iskaashiga ee afrika iyo ruushka ee ka socday magaalada suuje ee jamhuuriyadda ruushka madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale ka qayb galay xaflad casho sharaf ah oo uu sameeyey madaxweynaha ruushka dhammaan madaxdii ka qayb gashay shirka madasha iskaashiga ruushka ee afrika ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu ka cafiyo qaaradda afrika deyntii uu ku lahaa tan iyo islamarkaana jid cusub u furaysa xiriirka qotada dheer ee iskaashi uu ruushka la leeyahay qaaradda afrika qaaradda afrika ayaa waxay ka mid tahay qaaradaha diihan ee khayraadka lagu midaystay ruushka ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu xiriir dhow la yeesho madaxda qaaradda afrika madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa dhinaca kale waxa uu kulamo la qaatay madax ka socotay wadamada qaaradda afrika oo kulankaasi ka qayb galaya waxa uuna kala hadlay xiriirka soomaaliya weliba wadamadaasi madaxweynaha soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu kulan gaara u la qaatay madaxweynaha dalkaasi ruushka valadimir putin waxayna ka wada hadleen sidii dib loo soo celin lahaa xiriirkii uu beri la lahaa ruushka soomaaliya sidoo kale wafdiga madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa ku welinaya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda soomaaliya isagoona kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ruushka ay ka wada hadleen iskaashi labada wasaaradooda iyo sidii soomaaliya iyo ruushka ee iska caawin lahaaye dhinaca dhaqaalaha maalgashiga iyo weliba taageerada ruushka uu siiyo wadamada qaaradda afrika oo ay soomaaliya qayb ka tahay shirkan ayaa ujeedkiisa wuxuu ahaa sidii ruushka uu usoo celin lahaa kaalintii uu ku lahaa qaaradda afrika isagoona ruushka uu sheegay in guud ahaanba uu ka cafiyo deemihii qaaradda afrika uu ku lahaa dalalkeeda hadda marka laga hadlayo xiriirka ka dhexeeya ruushka iyo qaaradda afrika ayaa waxa uu baaba-ay markii ay burburtay midiga sofiyeti iyadoona dowladda ruushka ay ka mid ahayd awoodaha adduunka isla markaana berigaasi
wixii ka dambeeyey 1991-dii dowladda ruushka aysan galaangal siyaasadeed iyo mid militari aysan ku lahayn qaaradda afrika walow wixii sanadihii ka horreeyey 1991-dii dowladda ruushka ay door muuqda ay ka qaadan jirtay dhinaca militariga iyo weliba dhaqaalaha wadamada ku yaala qaaradda afrika oo soomaaliya qayb ka tahay ruushka ay hadda waxa uu doonayaa in xiriir wanaagsan uu la yeesho wadamada qaaradda afrika oo soomaaliya qayb ka tahay dhinaca kale ruushka ayaa waxa uu si gaar ah u daneynayaa dowladaha soomaaliya iyo masar oo ah dowlado inta badan ruushka xiriir dhowr lahaan jiray xilligii midowgii sofiyeti waagaagaen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda oo muddo uga soconaya gudaha magaalada muqdisho ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo khudbad ka jeediyey shirkaasi ayaa waxa uu si aada u ammaanay howlaha wasaaradaha ay qabtaan gaar ahaan agaasimayaasha ugu horreyn waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo xogayaha joogtada iyo halwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha sida ay isaga xil saareen qabanqaabada shirkan ee wadatashiga iyo aqoon isweydaarsiga iyo xog isweydaarsiga ah ee hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleedba waa shaqo aada iyo aada runtii u fiican in agaasimayaasha guud iyo xogayaasha joogtada ah iyo agaasimayaasha maamul goboleedadu maadaama ay yihiin mashiinkii dowladdu ay ku dhaqaaqaysay maamulka iyo nidaamka iyo kala dambeynta hay-adaha dowladda muraayaddii laga daawanayay meesha nidaam iyo maamulma ka jiraa sidee buu ugu jiraa in shir wada tashiya ay isugu timaadaan falanqaysaan sidee baynu u wada shaqaynaa xog isweydaarsataan wasaarad weliba ay xog soo bandhigto hay-ad weliba soo bandhigto waayo aragnimadiinna iyo waxa caqabadaha idinka hor yimaada fursadaha jira imkaaniyaadka iyo awoodda jirteyntay leegtahay iyo xal sidee loo gaari karaa sidee baynu qarankan hore ugu dhaqaajin karnaa idinku waxaad tihiin shaqaalihii rasmiga ah lafdhabartii dowladda waayo qofka magacaabista siyaasadeed leh wuu tegayaa muddo dheerna ma laga yaabaa ama wasaaraddaa ha joogo waqtigaa haddii saykalkaa dowladda uu kusii jirana waxaa laga yaabaa in meel kale loo bedelo laakiin idinku tegi maysaan lafdhabartii iyo waxa afka qalaaday ku yidhaahdaan institutional memory xasuustii hay-adda dowladda ama wasaaradda waxa weeye agaasimaha guud mashiinkii uu ku dhaqaaqayay weeye mar dhow wasiirka cusub ama mas-uulka cusub ee yimaadaa qofka uu wax weydiinaya uu odhanayo sidee baad wax u qaban jirteen halkee wax laga qaban jiray arrinta noocani hore ma idin soo martay rekoordkii arkiifiyada may noo taallaa see ku xalliseen raadraaceedu muxuu yahay intaasoo dhan cidda lafdhabarta u ah khasnadda u ah mashiinka u ah waaxihii wasaaradda ama hay-addaasi lahayd isku xidhaya coordination iyo isku xidh u samaynaya go-aankii siyaasiga ahaa ee ka sarreeyey ku xidhaya howlaha sidayn markay nala gudbanaadeen ama ha noqoto hay-ad caalamiya ama dal kale oo dowladaha inoo dhigma ama wasaaradda dhiggiinna ah sidee baynu u macaamilaynay sidaynu u macaamilnaa dhaqanka dowladnimo ee la rabo inuu abuurmo ee aynu yegleelayno buddhiggiisu waa idinka marka runtii waan idiin hambalyeynayaa inay isu timaadaan curintaasi timaado aada maalmo u soo safartaan ama ku bixisaan subaxii ilaa habeenkiina falanqaysaan waxaan is leeyahay hagaha nidaamka dowladnimo oo casriga ahi inay u unkami doonto maanta inuu halkan ka bilaabmo maxaynu waayo aragnimadeen iyo aqoontaynu lahayn ahayd maxaa u baahan inaynu saxno halkee baynu hore uga socon karnaa marka idinka ku xisaabtamaya waayo aragnimadeenna hore shaqooyinkeennii iyo imanka halkaynu rabno dunidan casriga ah inaynu u jihaysanno soomaaliyada cusubna ay u jihaysanto inaydun talo dhinaceeda maamulka iyo dowladnimada aydu ka unugtaan waxayla tahay waa fikir aada fiican waxaanan soo jeedin lahaa xooghaye iyo agaasimayaasha gudba inaad joogtaysaan oo sanadle ka dhigtaan sida bambaxa golaha wasiirada sanadlaha ah waxaa la odhanayaa xukuumadda nabad iyo nolol maxay soo kordhisay waxay soo kordhisay wadatashiga iyo bambaxa agaasimayaasha guud ya ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedada marka fikir cusub iyo dhaqan cusub oo dowladnimo ayaynu bilownay soconayana waxaa buddhig u ah oo ugu horreeya dhaqanka cusub iyo fikirka cusub iyo xasiloonida siyaasadeed ee ay inagu hagaan madaxweyneheenna iyo ra-iisul wasaaraheenna
مدير بان دين شيء يا مركين لما جعابي حمني قلها وسيرته ودين يمد هدين يدين لو داعين مو يعني وحنا لقوا رين شرط ثلاثة أقوى بدين الناس يا مش واسع مرتشوب لح بلود بالشوق يا سجال بلود بالشوق يا سجال كم مركان سوق قرني بلود وربي يثوم بلود بالشوق يا سند رسول ساري يمد حبيني هالشيء سمي تشرينه واتكب حيسة بحال كل قاما وحكي قبصه يا فكر كنوع عاصم رحيله هو عاصي رسول ساري هو عاصي إذن كان نيده إذن سماته سومالي يضع عصب وضدي السحدة هيد بعكت صارت فهس يا هيد وضدي عديد عكت صار نيا سومي هين إذن كامركا أنوجي إسكحر أي نظام كمامول يهود تشير الدول دي ماذا ربطها أي نربنا إنا نوا كهنو سل وآه بدي جدي لفنبر تدين وآه إن أمركا مسكحد توتشسان فكر كيسو كيسان ويا رجل نبدي أقانت كل الدول إذن كو جدامن إذن كتير ترنتي وياه العلم بين التلاميذ أردن نمدي سمينان أرنشرين أقوم بدن يا وياه رجنا ما إذن كو دجام دوغن إن أبوك صور سام بوك يره إنه نقول إياه هجها هذا الدولة دي هجس مياش جوديو هير مامل قبلات دي هير فدرال بس ده هو ده الشطين يعني يسيد إنه خربنا إنه ندردر قلبه سنة خدم بيا وقت جا وقت جي سمر كيسو تمادان إلى هاي دم كيسة هل كي نشجنا محي نكرني فلنتي وحي أي ناقون سوي درسني maxay nu ka qaban waxa la koosanaysan oo kale qorshaha horumarinta qaranka oo cusub ee 5 sanadood oo hadda golaha wasiiradu uu ansixiyay oo filay wasiir Jamaal iyo wasaaraduna inay idin la wadaageen idinkuna aafalan qaysan wasaaradu waliba qaybti ay ku lahayd hay'ad wali ay hore uga soo qaadatay sidee baynu u filinaa waa war aynu wada qabnaa xog la hela xal la hela warkii waa wada qabnaa waa iska warhayna isku xidba abuurteen waxaan rajaynayaa in idin group waa leedihiin baan filaya xogayaaga ismeesha guuda inaydun heer agaasimayaasha guud ee federaalka iyo maamul goboleedna group ka sameysataan oo xogta la wadaago aqoonta la wadaago warka la isweydaarso waxaan ku jirnaa information age oo ay xogti in la helo halkii qayb ka tahay marka gacmaha aan isqabsano aynu isku xidnaano marka shaqada wanaagsan oo idin wadeen si wada qorshaha qaranka iyo fulintiisa maxay nooga baahanahay tubahaynu ku soo shaqeynaynay in mudaba hadda oo meel fiican maraya buddigna qorshaha horumarinta qaranka waa maxaa wasaarad kasta iyo hay'ad kasta kaga kala gudboon sideen u wada shaqeynaa meelaha ay iska galayaan haday arrimaha bulshada tahay dhaqaali ka galeyso haday dhaqaali tahay ay amniga ka galeyso siyaasadii loo dhaniyo ka galeyso inay idinkuna ay falanqaysaan oo halkeesaynu isugu xidnaana una wada shaqeynaa shaqo hadii ay jirto hadii jeer fikir mararka qaar kala duwanaasho waa imanaya oo shaqada keenaysa laakiin inuu jiro habraac iyo nidaam aynu xoojinayno mar walba oo aan leenahay habraac loo shaqeynayo maxaa aynu ku kordhinaa marka waxaan isleeyahay hadaan maskaxda rogrogtaan aad aqoon isweydaarsiga iyo fikir isweydaarsiga iyo kulanka iyo dooda aad sii wadaan buug ba ka soo bixi doona warbixina reporta maxaanu ka qaadan karnaa dowlad ahaan sideynu u fulinaa dhaxal mira dhalaha sidoo ugu noqdaa bari hadaad ka tagtaan xafiisada dhaxalkii aad ka dagteen bay noqonaysa waa idin hambalyeenaya waxa leeyahay shirkiinu ha guuleysto qarankuna ha guuleysto waa mahadsantihiin isku xidka iyo wada shaqeyntaana aynu dardar gelino oo xoojino Soomaaliya inagun bay nasugaysaa idinkun bay idin sugaysaa cid qof u gaar ay u sugaysaa ma jirtee dadkoo dhan iyo dalkoo dhan iyo ummada ayay u taagantay inaynu dal aynu ku noolnahay oo nabad ah oo qofku ku hirto inuu nabad ku kalaho waxbarashadiisa ku tago ilmihiisa ku tago shaqadiisa ku tago kuna soo rooxo sida dunida kaleba ay tahay inaynu abuurno yagleeno taas ay qayb ka tahay shaqo yar ma aha runtii shaqada aad halkan ku haysaan oo aad qabanaysaan waa mahadsantii waa idin hambalyeynaya maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa maal muruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waa maal shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer galmudug ayaa waxa ay si wanaagsan u soo dhaweeyeen gudiga farsamada maamulsiinta galmudug oo ay dhawaan ee magacaawda wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya wafdigan oo gaaray dhawaan ayaa waxa soo dhaweeyeen loogu sameeyay magaalada Soomareeba hadaba qaar ka mid ah masuuliyiintii shacabka ee kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadaasi ayaa aad u soo dhaweeyeen waxaan rabaa inaan ilaado gudiga hambalyo soo dhawaada soo dhaweynta bacdina waxaan qabaa inaan maaragtay dardaarankayga kaliya ku soo koobo
مر والبا إن عب سدى عب حدا عب ناصر يوهم لين يبزون كله جدوا يوهم لي إن عب مارك تيوحة ودار إسلام إسقال أبدا إن عب مارك تيجي لسان مر والبا وحة عب إسلام وعس عس قل مدو عس عس كاس قل مدو إن عب كله تام وح مهمة مرة وإن هذا القصيدة رأيو سود وادا وادري بكرتين وقت يركع أنت أنا وضرب سوي مادين إذا ما لامن دمانتو دمير وانا أوهايا جودي يا سري أبو فرسينهم إن جودي سود ويان يا مارك تيفول كان سو كان تي وحن أم لين يا وحى عن عاوز كون نمد ووحلا جودة درسين يا هاي جودي مامول أما فرس مدا مامول دسيت مامول قبلات الجلمرو طبعاً صوابتك أنتي قد جن إنه بمادن وواحد لقوده درسين مركا شاكو حد يرتلي هذا واحد أكتر مكو شجع مركا وواحد والأجن هاي إسكو شيء جد يدو مركا معنا بدل ما سمعنا يسوع طبعاً مع من قبلات الجل مدو أفر سنة أيوه هذا سوجري صوابتك أنتي هذا قد جن إلا سمعنا وحي هاد إنه سنصل دجن أو خلاف يرير أوده حي مع ملكي يو مارتي دورو فيه جري إنه أسامح إنه مال صدقته دروف تسوح كيان يروح حاوية معمول جبلات أما الدولة أما دجمو أما واحد الصور بالله وها أيام الحدا صامرة عيب معها رجل مذكري عيبه معها صامرة يطلع أيام برسيس كنوع عاسة أما هب كاسمرته معمول جبلات إذا صامرة أبو حسلون حق سياسة حق أمنية حق نقلها مرحلة ده أن صامرة نوي صامرة أنا كنت جد أهم، أنت عندي لها وحاسس في عن أو بروح بدن أجري، صاحب كي يجوه الرئي عقالة، أود إجانا ويا أركسن إجانا ما ركتي برد بدن، إجانا أفسو مال بدن يا سق روح بدن أودي جي، نمي هو أنجو نمن أضيال أه، أو دل يراء، إنك صار دل يرى نمدي نمبر كده الإسكواست، أيام هاي، حدي إلى هاي عمري نودا يانا وقت بدن أيام السوي. أنك إلى عمري عافمات أو شيء وقت بدنه كنا ولا دعيو ما رك تهلي يا سداس درادي الروح عن ساس الله وحواي نيو مرة بنا إن عن النو ما رك مجعنا يا شرفتنا يا كرامتنا كوجبنا النو الله نكف غانينا دد ولا لا أو عن سهرين كجور فلنا نجمع صور تجارش ما نسمعنا إن أساس يلنا وحن وحان مارك ديار أمنا هاي هادان هاي قد ديغاس سي إلهينا الأوغي هاي أقوان درها نما هايسو وهي أغي نمحوما نما هايسو أقوان لعان ديغان كان نما هايسو ألينا كفوغانانا من ربنا وحان ربنا إنا سي عدالتا وبلشد الرئيس قلمدو وحان الله سميني ومرايات مرايات دون وحي صواب سارتا قروح دادا مارك أسكو فيروسو وجيغاقي دول عدايس كاقي سيدي قروح بنيد على كوسمي يا أركيسا واحد الله دسي قل مذوب حنكرنا إلى نقدان واحد مرايدة أو مركز سوفيريا واحد قروح بدن أو دقن كوده يو البحر نمدودة يو ضد نمدودة يو ما ملكودة مثل كرئي أصاب حن وعن سونا هو الدولة تنادي قل مذوب أو مذا يو ما ملكوا ناكسنا وشرف بدن عقبضن بنومن وقطعنا هير قل مذوب وعن الدقل من نمذا وعن الدقل عدالة وعن الدقة هرمر وعن شونا عاصمة الجلمدوك وعن نبات وعرب وبرواقو كسر دواعي جودي أنا شرفت بدنو أنا وضد لسانه جودي أنا وضد لسانه دولة مده أو كوي طبعاً كبيلوت أيك كوابن تاعي الجلمدوك عدالة يمن ما أنا ناقص حولة جودي أنا وحن أجدنا إليهن لأن يرى أبنائهن لأن يرى أنو مدي حد لجسوا أي من ماذا عدالة دين هر الله صعده دولة نما الدقة ده من نما الدقة ده وأنا جان الدقة wixii sanbaan na deeqa wax umuna ma deeqan hadaan horta haween u badanaa wax umuna ma deeqan santaan na deeqda culuma iyo caamaba halo tura magaca caasimada dowlad goboleedka galmudug waxaan na deeqda dowladnimada shicib gaar uu no deeqo dowlad hadii la waayana shicib iskuma taliyo dowladnimana deeqda dowladnimana deeqda wanaagaan na deeqa nabadgelyada na deeqda soo dhawaada assalaamu calaykum wa rahmatullah mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada aniga een 12ka beerood beelka midaan ka soo jeedaa ximinta gudiga igu jirta aad baan u qanacsanahay ximinta gudiga igu jirta aad baan u qanacsanahay
waxaan uu qancsanahay inuu aniga wax isoo qaadayo waxaan uu qancsanahay waxaan lahayn inuu seesineyn waxaan uu qancsanahay inuu dadka reer galmudug wax taraayo xafladda markaan qabaneyna gaalka ayaa waxaan u qabanay ximinta fiican ee nala siiyay marka ka badan ninkii raadinaya fursad uu kaga baxayaa wagaag ee daawadayaal ee ku haasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah mas'uuliyiintii maanta soo dhaweysay guddiga dib u heshiisiinta ee galmudugga sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Nuur Caraale oo ka tirsan guddiga farsamada dhismaha dowlad goboleedka galmudug oo munaasabadaasi soo dhaweynta waxa uu ka sheegay inay ka wada shaqayn doonaan dhismaha galmudug oo loo dhan yahay waxaan idin ballan qaadaynaa haddii aanna guddiga in cadaalad aan aad u ilaalino inaan la isku tumanin in cid xildhibaan noqonaysa dadkan u noqonaysa ay noqotaa qof u qalanta inay noqotaa oo buuxisa shuruudaha looga baahan yahay inaanan gacanta la iska maroojin ee haddii wax la isku fahmi waayo khilaafka la xalliyo halkan waxaan aaminsanahay haddii gacantaan xoogga wada saarno in maamul ama dowlad goboleed qurxan ka soo bixi karto waan u dhisi karno ayaan aaminsanahay marka sanadkan waxaan rabnaa inaan xooggeenna iyo caqligeenna isugu geyno dhanka fiican horumarka wanaagga nabadda dib u heshiisiinta iyo dadkoo isqaato oo walaaltinimadooda wuxuuda soo ceshto magaaladan hadda waxaa iga muuqato ififaalo qurux badan guryihii dhismaha waxaa socdo dadkii niyad iyo dilo ayaa soo gashay runtii taa in la dilo ma aha waa inay horu socotaa sanad kadib haddii alla idmo magaaladan waa inay dhismaheeda laba jibaar ugu yaraan ay noqotaa wagaagga in daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya oo maalimadii shalay ka doodayay ansixinta sharciga ilaalinta dakhliga guud ee qaranka ayaa maanta ansixiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya oo kulankaasi su-aal lagu weydiinayay halka ay marayaan dakhliga ka soo xaro dekedda iyo garoonka diyuuradaha ee magaalada muqdisho hadana daawataan wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya oo ka jawaabaya qaar ka mid ah su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada aqalka sare ee ku aadanaa halka ee martay dakhliga ka soo xaroda garoonka diyaaradaha iyo dekedda muqdisho oo ka mid a ilaha dhaqaale ee dowladda federaalka soomaaliya ku tiirsan tahay islamarkaana dakhliga ugu badan oo xilligan ka soo galo sida wanaagsan tafatiran ahlul wanaagga ku jiro ee looga soo shaqeeyey dokumentkan 24 saacadood ee runtii aad baan yaad ugu mahadsan tihiin waanan dareensanahay pressureka idin saarnay waan dareensanahay waad mahadsan tihiin waad mahadsan tihiin sharcigiina waa sharci waddankeenna wax weyn ka qabanaya ayuu yahay inaad saa u dareentaan oo saa loola qaadaanna mahad weyn baan idinka celinaynaa su-aalaha haddaan u galo guddoomiye marka hore arrinta ah golahan waa in laga soo wargeliya arrimahan oo kale oo shalayna aynu ka wada hadalay shalayna waan ka wada hadalay waan ka wada fadhiisanaynaa habka aan idinla falgeli karo aniga maskaxdeeda waxaa ku jirta waxa weeye wax golaha soo ansixiya baa laydin karaa markaa waxay ahayd golahaasaa loo gudbiyey golaha markii loo gudbiyeyna oo dee sharcigu leeyahay horta golaha loo gudbiyey iyagaa markaa meeshay doonaan la tegin waa idinkuba haddii laysloo gudbiyo waqti lahayo waad samayn lahaydeen saas oo kale ama meel kale taga ama idinkaabay tahayba inaad infraad kartaan gobollada ay tahay markaa saasaad samayn lahaydeen aga waqtigiibaa inaga gaabtay bal hadda kadib waa reali waa socod barashadii baan ku jirnaa maarata socod barashadii ayaan ku jirnaa hadda kadib waynu isla wada falgeli doonaa waxaan ballan qaadayaa inaan labadiina labada golaba malaha mar wada keeno idinka idin taala inaad saa ay tidhaahdaan marba idin wada keeni karaa laakiin da waxaan isleyna qolada iyo kusoo horeynayaan oo ay iyagu horta soo ansixinayaa dabeetana idin keenayaan sidaasumaa sequenskaasaan filayay laakiin imika
waxaaba arintaas ku soo gabagabeeyay waxa weeyaan tiraahday labadii komitee ay isku biiraan waxa wada qabtaan waxa uu filayaa markaa inay taas arintaas ay xalili doonto arinta cashuuraha aad baa looga hadlaa cashuuraha wadan kaliya nahay bajet kaliya yeelan doonaa cashuuroo dhammay baa la isku keeni doonaa laakiin taasi waqtiga maanta ma samaysna taas lacagta sheekh maryam waxaa laga qaadaa waxay ku baxdaa federaal government dadka u shaqeeya waa cid walba leh region walba ka yimid ayay ku baxdaa wax badan oo meelo kale la geeyaa ma jiraan saasoo kale lacagta kasoo baxda boosaaso iyo ta kasoo baxda ismaayo waxay ku baxdaa dadka meelaha jooga unbay ku baxdaa runtii laakiin waxaan ka shaqeynaynaa taasi dadku sii waareysa uma eka mana ahaan karto yaa meeshii wax kasoo galayaan ba agagaarka dadka jooga unbay ku filan tahay imika siday tahay That's why I should have done something. You should read the Kalash Shura, Mamalitor, and Somerino, Marka Wakusona, Hyalakar, Shalewa, and Shagan, Hyalakar, Lemide Bachelor, Hyala, and Lemide Bachelor, Iskuso, Sakis, Kusu, the Wetan by Takatai, Shakara, Suwa Shakawano, Hakan Sukumarina, Budget Kilian, and some, the nation Kilian. Your Haki and Squad are answered the law, Sahila. I am Kusona. Now, arinta physical federalism ka ashuuraha ay cid qaadaysaa cidii maxay qaadaysaa waan ognahay federal government-ku ashuuro ay qaadaba jira waxay national inay qaadaba ayaa jira goboladuna inay qaar kale qaadaan baa jira laakiin taasi waxay ku xidhnaanaysaa sida uu sheegay senatorkii halkan ka hadlay maamulka xuseen sheekh maxamed waxay u baahanaysaa constitution-ka inuu wax lagu qoro constitution-ku wuxuu sameynayaa functional statement buu sameyn oo waxay yani cashuurta qaadis waxay ku xidhan tahay waxaad qabanaysa ku xidhan tahay marka laysla garto waxaa state ku qabanaya iyo waxaa federal ku qabanaya marka laga reebo natural resources iyo dekedaha waaweyn iska federal wixii kale waxay ku xidhnaanayaan in laysla garto bal waxaa wasaaradu waa qabanayaan wasaaraduhu gudaha ka qabanayaan qabanayaan statesku iyo waxaa federaal ku qabanaya markaasaa la garan karaa kamid cashuuraha kee qaaday kee baan qaaday constitution-kaas weyn arrinta annaga xagga iyaga federal fiscal federalism-ka qaybta iyada finance-ka waa soo gudbinay wasaaraddaan u gudbinay waxaan filayaa inaad arki doontaan dhawaan barbosa ka sameynna oo discussion-a laga soo galay haddana discussion-keedii weli weli socdo taasina waa taas now arrimaha document-kan imika yaa wax maamulaya waxaa maamulaya cidii imika qaadaysa unbaa fortb maamulaysa muxuu ahaynaan revenue authority weli ma lihi waynaan u diyaar garaysnayn arrintaa waa laga dooday international communitygana waa naga advice gareeyey weli arrin aan diyaar u nahay maaha markaynu gaadhno baynu yaynu samayn doonaa laakiin waxaan ognahay annaga wasaaraduna waxay maamuli waxay federaal states kuna waxay maamuli doonaan finance bay leeyihiin finance ministry bay leeyihiin waxay maamuli doonaan wixii gacantooda ku jira ayay maamuli doonaan naa waxaa kaloo su-aalaha ku jirtay lacagaha soo ururino sidee loo qaybiyaa halkan laga soo ururiyo lacagahaasi wax yar baa la siiyaa stateska yaa waxay isku garteen odayaashu shirarkoodii hore in saddex state la siiyo boqol iyo konton kun bishii la siiyo statska aan lahayn meel resource ka soo galaan particularly aan lahayn muxuu ahayna dekedi aan lahayn ayaa la siiyaa boqol iyo konton iyo boqol iyo konton iyo boqol iyo konton bishii la siiyaa labada kale oo jubbaland iyo puntland oo iyagu dakhli ka soo galo muxuu ahaa dekedaha waxaa laysla gartay iyaga laftoodu garteen oo soo jeediyeen inaan hadda waxba la siiyo laakiin ogaada lacago kale adduunyada ka yimaadaa jiro meelaha kale ka yimaadaa meyiga ka yimaadaa ama adduunyada kale ka yimaadaane oo qaybta la qaybiyo oo la siiyo muxuu ahaa stateska la qaybiyo haddana waxaan kusoo heshiinay ministries of finance habkii arrintaa loo geli lahaa baan kusoo heshiinay markaan sebtembar bilowgeedii aan ku shiray adisababa habkii loo qaybin lahaa waxbaan kusoo heshiinay marka really waa socod barasho laakiin si fiican baan aniga ila tahay baanu soconnay gaar ahaan finance-ka dhinaca finance-ka maaliyadda iyo xubnaha guddida maaliyadda oo aada uga soo shaqeeyay xubnaha aqalka sare ee sharafta leh bacda saxaafadda iyo dadka soomaaliyeed ayna dhegeysanaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
runtii sharaf weyn bay tahay inaa maanta aada isku xilqaanteen shaqo weyna geliseen oo muddo malaa 26 saacadood baan umaleynay gudaheed markii laydin keenay dokumentkan aad ku ansixiseen. Waxay taasi tilmaamaysaa aniga halkan taaganahay odaynimada waayeelnimada aqalkan u taagan yahay bay tilmaamaysaa runtii. Waayeelnimada iyo odaynimada iyo aabbanimada iyo hooyeelnimada ay masay aqalkan u taagan yahay bay tilmaamaysaa guddoomiye. Waxaan ogahay pressureka aan idin saarnay, pressureka anagana una saarnaa, wuxuun baa un si uun nooga daahay, waana ka cudur daaranaynaa arrinta iyadaa. Waxaan heshiiskunahay waxa weeye maanta wixii ka dambeeya sida idinkuna aad nooga codsateen inaan aada idinla falgalo, waxaana aan filayaa inay aada u fududayn doonto hawleheenna. Idinkoo labadiinii gole ku heshiiyey inaad hab loo wada shaqeeyo aad ku heshiiseen, annaga idinkaa madax noo ah. Marka wixii aad amarkaad nagu soo dejisaan iyo saxabka habraacina ayay tahay inaan ku shaqeyno, waana ku shaqeynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan, khamiis wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Looga dooday markii SB4 la gelayay, si aadaba looga dooday iyo tii saddexaad markii la geliyay. Arrimaha deymaha waxay dibadda adduunyada nagu leh habkaasaa loo marayaa, saasaa lagu dhaafayaa. Deymaha gudaha waxaa lagu heshiiyey hortaynana annagu dowladdeyna aanay deyn kala gelin, inaan deyn kala gelin oo faloorku zero noqdo yaa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey wixii deyna annaga naga horreysay oo boqol milyan weeyaan oo dadka saalanigooda ku jiro mushaaroyinkoodu, dad badan oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ku kaliftay inay meela soo qalabeeyaan oo madaxweynihii oon xafiis haysan iyo wasiir xafiisa soo galay oo dibatana qalab keenay oo hal la bixiyo lagu qolo lacag tiina. Marka waxaasoo la isku yahay boqolkaa milyan waxaa laga wataa first of all waxaa samaysaan wixii deynida ku ah gudaha komiti intaa samaysaan, komitigaana IMF iyo World Bank way la gartaan, dabeetana mid walba hasdu taagaan. Ma la nagu leeyahay mise la naguma laha? Ha la isu raaco. Marka la isu raaco meel baa la dhigayaa. Waa la nagu leeyahay deynta Soomaalida, lagu leeyahay dowladda, lagu leeyahay waa la oranayaa. Maalinta roogta la bixinayaa yaa maalinta roogta ee aad dadka mushaarada maanta qaata wax ka badan hesho yaa ayaa la bixin. Laana hadaad $2 haysaa marka maanta aad bixin, markii dur hadba bixin $2 ka maanta bixi weeyaan yaa. Wixii kale adigoo jiraysan oo laysla gartay deynta in la leeyahay oo la wada saxeexay waxyaalo badanoo deyn loo haysto, deyn baahayn baa jiro aan soo raacin nidaamkii soo raacin. Maxaa nidaamkii soo raacin yaa? Fadlan bixi oo kale oo keliya waxba laguma bixin karo. Laakiin qofku markuu la yimaado waraaqihiisii arrimihiisii intaasoo deynaba la doomarayo, la isku taageyo, laga shaqeeyo, kobati yidhaahda waa la nagu leeyahay. Waa boqolkaa milyan meel bay yaalaan, maalinta roogto yaa la bixin doonaa hadii la ilaa. Marka hadhowna waxaa la doonayaa in la eego sidee u kala mudan yihiin. Taa lafteeda criteria loo sameynayaa, criteriasoo laysla garto yaad hor bixinaysaa weyaan yaa. Hadduu roob kuma yaryahay yaa ayaad hor bixinaysaa, adina waa arrin weyn. Marka waxaasoo dhan maanta meel bay noo yaalaan, waxaan bixin karaynaa waxa weeye dadka shaqeeya maanta iyo waxyaalaha maanta dhacaya under our responsibility yaa. Maanta inaanan deyn kala gelin unbaa muhiim yaa. Wixii kalena la habeeyo meel isla dhig inaan ka jawaabo su-aashaa jacaa. Iminkana Kismaayo. Wasaaradda amniga maamulkaasi Jubbaland ayaa waxay ka warbixisay howlgalka ciidamada maamulkaasi Jubbaland ay ka sameeyeen gobollada Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa warbixinta u faahfaahiyay howlgalada ciidamada maamulkaasi ka sameeyeen deegaanadaasi. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee qaybahooda kala duwan ayaa maalmahan waxay sameynayaan howlgallo ka dhan ah kooxaha sharwadayaasha ah
هذيك الشعب الصومالي حل صدي ما دام يكون مقيين أما أي مرة بسكودي يعني لما تنت الشعب كأي إذا ماذا يكون حسمين يعني سلوكه هرتاج دكتور هذا إذا تنت الشعب يكون سمين هول قال لغو بعسنا يا جوا إجوان لغو الرأي هول قال ده وحكي كده عن جبده هوس يو قبل كده الحمد لله أنت وح إذا ماذا يجا أي سوه ينقوله dan ka jubada hoose markii la yiraahdo degmada jamaamada tulooyinka hoose imaada ayaa ciidamada waxay ka sameeyeen operation aad iyo aad heerkiis u sareeyo oo lagu burburinayo fariisimaha ay kooxaha umada Soomaaliyeed markasta ay kaga soo wareegaan dhagarta ay dhibaatada inta shacabka Soomaaliyeed deegaanada ee ciidamada ay saldhigadooda ku burburiyeen waxa kamid ah ee gora jadeecaley ee hola tulooyinkaas ay ciidamada si toos ah gacanta ugu dhigeen kooxihii joogayna ay halka ku burburiyeen ayaga iyo wixii hantay halka ay dadku ku dhibaateen inay ku haysteen waxay ku dileen saddex kamid ah dhagar qabyaasha shacabka Soomaaliyeed diigiisa xalilisaday waxaana halka saan warbixinta ku heleen kooxaha khawaarijta ay dhaawac ku carreen laba kamid ah kuwii dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ku hayay alxamdulillaah ciidamada ayagana si nabad ah oo guul ah ayay howlgaladoodii ku soo dhameysteen ilaa haddana ay wareeg ku jiraan sidoo kale ciidamada iyaga gobolka gedo ee degmooyinka Dolow Baraxa iyo Luuq ayaa waxay sameeyeen howlgalo saas oo kale ayaa lagu baacsanayo ee kooxaha sharwadayaasha maadaama waqti roob la gaaray ay isku dayayaan dadka inay baad ka qaataan ee degmooyinka dadka ku dhow ee xoolo dhaqatada ah ay baad ka qaataan yaa ciidamada waxay sameeyeen howlgal operation aad iyo aad saas oo kale heerkiis u sareeyo deegaanada ciidamada ay operation ka sameeyeen waxaa weeye afar degmo inta u dhaxaysa Garbaharrey Dolow Baraxa iyo Luuq afarta degmada u dhaxaysa ciidamada si toos ah ugu howlgaleen operation aad iyo aad u heer sareen ay ku qaadeen meelaha oo kooxaha ay ku dhumaaleysanayeen markasta ayna dhagar ka maleegi jireen deegaanada ay ciidamada si toos ah ula wareegeen oo tagen waxa kamid ahaa oo isha kooxaha ka cayriyeen meesha la yiraahdo Bohol Areritur iyo Baba saddexda tuulo oo ayagana muhiim ah ay kooxaha ay baad kaga qaadanayeen shacabka waqtiyada roobka markii la gaaro dhumaaleys inay ku yimaadaan ay baad kaga qaadanayeen baasas oo kale ayagana laga burburiyey waxaas ka horimaadii dagaalmadna kama soo dhicin ciidamada baaxadoodii agoodooda markay arkeen bay isaga carreen alxamdulillaah ciidamada iyagana si nabad ah oo guul ah ayay halka howlgaladoodii iyagana ay ugu soo dhamaaday inta ayaan rabay saxaafadda inaan la wadaago waa mahadsantii waagaag ee daawadayaal inta ayaan jecelana ku soo gabagabeeyay barnaamijka deerada shabeelle xilligan oo kale ka daawataa TV-ga shabeelle hadii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ga YouTube-ka shabeelle TV waana kuma sentihiin daawashada barnaamijka deerada shabeelle Thank you.